magaalada burca ee xarunta gobolka tuulal waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran isla markaasina lagu daahfurayay maxadka lagu magacaabo riyada tuuljanna oo ah maxad ka diiwaan gashan wasaaradda diinta iyo qafti somaliland isla markaasina lagu bartay qaybta shareecada diinta islaamka xifdinta qur-aanka kariimka iyo sidoo kale qayb lagu bartay culumta maadiga maxadkanu ku yaalla xaafadda jarmalka ee magaalada burca ayaa waxaa munaasabadda furitaankiisa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo qafti ee gobolka tugdheer mas-uuliyiinta kala duwan ee maxadkaasi iyo sidoo kale tamarta sharaf kale ugu horeyn munaasabadan ballaadhan ee lagu daafuray maxadkan riyada tuuljanna waxaa ka hadlay isla markaasina faahfaahinno kala duwan ka bixiyey maxadkan iyo culuntiisa waxbarasho uu bixin doono maamulaha maxadkaasi xuseen cali cabdi gaboose waxaanu yidhi aynu daa uga furayno oona daa uga qaadayno maxadkan diiniga ah ee lagu magacaabo maxad riyada tuuljanna markii aynu aragnay gobolkeenna tugdheer gaar ahaan magaalada burco halka ay ka taagan tahay tacliinta diiniga ah iyadoo maanta goobaha waxbarashadu ay badan yihiin haddana tacliintii diinigu ay hoosayso markaas baan waxaan garanay in aynu gobolka ku soo kordhino maxad kaas oo kor u qaadi doona tayada waxbarashada diiniga ah. Shayga diiniga ah waa shay qaali ah, in qofka diinta uu barto waa shay aad iyo aad qaali ah. Insha Allah maxadkani maxaadada kale uu ka duwanaan doonaa. Waxaanu aragnay meelo maxad lagu magacaabay, haddana ardaygu isagoo aan kitaabtii muqararka u ahayd aan dhammaystan waqtigii uu ka dhacayo, annagoo taa ka duulayna waxaanu macallimiinta iyo maamul ahaanba waajib iskaga dhignay ardayga kitaabka loo bilaabayo ilaa u dhammaado inaan mid kale loo bilaabin, laguna dadaalo ardaygaas in kitaabtaas la fahansiiyo. Maxadku waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood: qaybta barashada tacliinta shareecada islaamka oo qaybta shareecada ee maxadka ah, iyo qayb taxfiidul qur-aan ah oo xifdinta oo leh hablayo wiilalba, qayb saddexaad oo ah qayb maadiya, maadaama qofkii aanu ka maarmayn maadigii waxaan ugu talagalnay casarkii inaan u furno laba galaas oo hablay wiilba leh, galaas hablaa iyo galaas wiilal ah oo lagu dhiganayo maadooyinka maadiga ah. Geesta kale waxaa munaasabadani ka hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka tugdheer kayse xaaji diiriye jeef caaqil cabdirasaaq sheekh maxamed cismaan iyo sidoo kaleeto sheekh sayid cali ayaanle waxaanay dhammaantood iftiimiyeen muhiimadda uu maxadkani riyada tuuljanna uu leeyahay bulshada iyagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan culumtani uu diyaariyey maxadkani. Waa ilaahay mahadtiis taariintiini oo ballaaratay oo malcaamadihii iyo maxadadiiba si fiican ay u socdaan insha allahu tacaala. Qofkii diinta u dadaala ilaahayna wuu dadaalayaa, qofkii daacadu waa daacaddaasa la shaceeraysaa. Waxaan idin kula dardaarmayaa dhammaantiin mid waxbaranaya iyo mid wax dhigayaba ha ka caajisina diinta ilaahay. Daafurkan xafladan lagu daafurayo maxadka riyaadul-janna waan soo dhaweeliyaa, waana wax lagu farxo, waa meeshii lagu baranayay diinta islaamka. Aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana ku bogaadinayaa macallimiinta maxadkan furtay in ay dadaal iyo juhdi geliyaan oo sida ay u soo xilqaameen ee u fureen maxadkan in ay halkaa ka sii kordhiyaan. Maxad markaa isagu soo saaraya arday tayaysan oo markaa xaqa diinta ma garanaysa, muqarar fiican iyo manhaj fiican oo loo diyaariyey markaa loogu soo markaa kobcinayo lagu barayo. Markaa macallimiinta halkan fadhida oo macallimiintii markii horeba maadada burco wax ka dhigi jirtaya oo aqoon fiican aan u leeyahay. Isku soo wada xooriyo maxadkani cusub ee riyada tuuljanna ee laga furay xaafadda jarmalka ee magaalada burco ayaa wax weyn ka soo kordhin doona tayada aqooneed ee cilmiga shareecada diinta islaamka iyo sidoo kaleeto xifdinta qur-aanka kariimka. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta Star TV.